Hargeysa, magaala qayb ka mid ah bilicdeeda ku bedelantay saacado kooban. Kowdii bishan goor habeena, dab ka kacay suuq waaheen oo ah kan ugu weyn magaalada, ayaa duuriyey muuqii lagu yaqaanay goobtan oo ka mid ahayd meelaha muraayadda u ah bilicda magaalada, sidoo kalena ahayd ishii dhaqaalaha. Ganacsato ku kala jira heerarka kala duwan ee nolosha bulshada ayaa dabkani ka galaaftay hantidoodii. Qaarkood waxay ahaayeen ganacsato yaryar oo u badan dumar, kuwaas oo qoysas ku tiirsanaayeen. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, dalka maanta baaba'ay ee burburay ee tallaabadii 60-kii dib ugu noqday, maanta mudane madaxweyne inaanu ahaanin dhaqdhaqaaqaaga iyo xoogaaga iyo muraaradilaacaagu inaanu habeenkii la baktiinayay aanu mudane muusa kaa ahaanin. Waxa maanta taagan hooyada u soo shaqo tagtay 10 agoona, odaygeediyo faali qaba oo guriga jiifa, masiibada yaan inta guryaha lagu noqdo nus milyan lagu afurin, nina yaanu afur la'aani. Waa bil Ramadaan, billaa calaykum halaysu kaco, reer Soomaalilaanow, Hargeysaha loo hiiliyo, Hargeysaha loo hiiliyo. Dabkan waxa uu noqday mid dib u celiyay koritaankii bilicda qaybo ka mid ah Hargeysa, oo ah magaalo dhowr 20-kii sannadood lasoo dhaafay kasoo kabanaysay burburka dagaalo sokeeye. Walaaca hoos u dhaca ayaa ah mid ay qabaan dad badan, maadaama suuqani uu halbowle u ahaa nolosha dad badan, kobaca dhaqaalaha, iyo weliba bilicda magaalada. Inkastoo maamulku guddi u saaray dhacdadan, isla markaana loo qoondeeyay lacaga badan oo ay ku howlgalaan, haddana rajada ah inay wax walba sidoodii ku soo noqonayaan waa mid aan waqtigan la saadaalin karin. Cumar Saadiq, Telefishinka CBA, Hargeysa.